ilaashay halka ka baxay, ilaahay khayr ha siiye, hallayay mareen, bireega kumay qaban, aw barxadlay mareen, bireega kumay qaban, diin qalbay tageen, bireega kumay qaban, wada carabay lay mareen, ilaa bedel wanaag, ilaa barki bayaro, ilaa shaarub, ilaa maxaan ku dhacdaayay bali qaase. xildhibaan sheekh siciid maxamed ismaaciil siciid sokeeye oo khudbadda jimcaha ka jeediya masjidkan sacad bin macaad ee magaalada hargeysa ayaa khudbadiisa jimcaha maanta waxa uu ku soo qaatay sixir bararka iyo abaaraha ka jira somaliland waxaanu sheekhu dul istaagay deegaanada bariga hargeysa oo ay ka jiraan abaaro baahsan waxaanu guddida abaaraha ku eedeeyey inay dhaafeen deegaanadaasi sidoo kale sheekhu waxa uu soo dhaweeyey biyo xireen weyn oo laga hirgeliyey gobolka gabiilay halkeenu marinaa ducada xaggeenu marinaa waxa ina xidhay kaawis waxa ina xidhay daruur daruur madow oo fusuq iyo fasaada baa ina xidhay markaasi ducawadii dibi noogu soo noqonaysa xalkeedu waxa weeyaan in aynu joogtiino in aynu dib ugu noqono ilaahay وأن لهم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. دولة نواتا. مانتا. وحوى أبو ري. والله ألقمي. وأنا لو تشري تشتي. لتشندا أبارة. قلت لتشند برواقة مرة ما يرانا. ما markay degan tahay alla taqaanaa laakiin markay wanaagsan tahay kulli waaxid yamshi calaa xaali sabiil lajnadaasi waxay ahayd lajnada la dagaalanka abaaraha iyo gaajada iyo cudurada oo aanay marka ay dhacdo aanay soo kaakicine ay ahaato mid mar walba joogta oo ay shaqadeedu tahay in ay ka hor tagto maaha inay ka daba tagto abaarta iyo cudurrurka oo ay u shaqayso oy u taagnaato wixii shalay ku soo maray sidii aad uga artitamasan lahayd ee aanad u ogolaan lahayn inay maantii birti ku soo maraan ilaahay wuu noo shubi doonaa madar khayr qaba insha allah biidni illaahi alkariim laakiin waadiyadeennaa si uuna buuxsami doonaan iyo dooxyadaasi dariiqada buuxsamayo maanta jidka aynu hormaraa biyihii maray ka dhowrba sanadkii dhaweyta haddaynu wax ka qabsan lahayn waynu noolaan lahayn maanta dhammaantood dadku bay ku shurmaan lajnadaasi waa inay ahaataa lajnada ka shaqaysa sidii ay biyaha u joojin lahayd ee ay noolu samayn lahaayeen suduud balliyo biyo xireenno surface water dam inoogu samayn lahaayeen biyaha inoogu joojin lahaayeen dooxa hargeysa in fara badan halka joogto aan ugu yarahay baa joogtee waa laga cabi jiray waa dooxii ay magaaladu ka cabi jirtay hargeysa intaan biyashiinaha la furin 1974 dooxa hargeysa laga cabi jiray maanta dooxeenni haddaad ku kilomitir qodo waxba biyaha ka heli maysa waa maxay sababta ciiddii baa ka tagtay oo dhagaxii baa soo baxay haddii lagu sameeyo 200 300 ee mitirba surface dam haddii lagu xidho biyuhu way isxidhayaan waa hubad dooxa hargeysa inay tacabi haddaynu malaa maalmood joojinno qaadka inagaga qaban baxaya wajaha la tagaya lacagta tagaysa dooxa saanku ka soo abuurmo ilaa iyo halku badda ka galo surface dam baynu ku xidhi karaynaa dooxaas wuxuu noqonayaa duurka haddii aynu isku kaalmaysano wanaagga ilaahay baa subxaanahu watacaala inoo ballan qaaday inaynu wax wanaagsan ahaanayno lajnadaasi waa ay maanta abuurantay waa in aanay dib dambaysa u kala tegin oo maanta gurmadka ay ku jirto ilaahay khayr ka siiye ee talabaad ay ku xigtaana ay ahaato gurmadkii ay u gasho sidii loo joogtay lahaa in la qabto biyaha dal tuulis la ilaah baa jira inaan maqasheen iyo in kale dalkaa waxaa lahaa tuulis khadra ayaa magaciisa lahaa waa tuulis green ka ayba la dhahaa innagaa ka roob badan
nisbada roobka aynu helo inaga ka badan halkaanay ka shaqaysiiyeen halkaan inaga qaadku ina fadhiisiya qabyaaladu ayay ka shaqaysiiyeen markaasay biyihii qabsadeen markaasay wax beerteen markaasaa ay noqotay dhulka gebigiisaba evergreen markaasaa loo bixiyey atuunis alkhatra waa maxay naga hortaagan inaynu bini-aadmi saxa noqono oo aynu cunno carqa aljibiin nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam dunuubta qaar baa jirta aan lagaa dhaafin ilaa iyo aad cunto xoogaaga maxaa itikaariyin inaga dhigay ee aynu u noqonnay waxa aynu sugannaa NGO maanta xildhibaan baan ahay meel baa layga soo doortay waxaa la doonayaa oo layga rabaa biyihii iyo baadkii iyo maxaan ku dhahdaa nafaqadii iyo cuntadii iyo hoygii hugiiba inaan gaarsiiyo qofkii soo doortay haddii aan taa yeeli waayena war waxaan doornay muxuu ahaaba loo dhanaya xaal kelina wayna kuma hayna wadahna saxiix sababtoo ah waxaa lay soo doortay in aan daaqad walba garaacaal goob walba garaaco gidaar walba garaaco gidaarkaan garaacaaba markuu adiga fardibi igu soo celiyo maxaan sameeyaa sooma hadaladna inaan istikaaladiida dhibo o dhaado war waa ku shaaqeeday wixii ay eegmateen ee ilmaadeen rayaal codkiina dibigala noqda oo mid kaloo qayb kae meesha keena waan ku ceebaysannahay waan ku dhibaataysannahay sababta oo a meel aanu ka keenno ma garanayno mana jirto dadkiina weyn isu yahay cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somaali cable hargeysa